bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal halkani waa Shabelle TV waxaad ku soo dhawaataan waraysi aynu la yeelanayno Dr. Yuusuf Cumar Qaalib oo aynu kala yeelan doono nooca cusub ee koronaha ee ka dilaacay markaasi qaaradda Afrika gaar ahaan wadankaasi South Africa. noocan cusub ayaa dabcan waxa ay markaasi hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u bixisay Omicron ama sidoo kale waxa ay u bixisay oo number ahaan loo yaqaana B11529 iyadoo markaasina uu yahay numberka lagu helay cudurkan caabuqan ayaa waxa markaasi adduunyada waxa leeyahay oo ay markaasi hay'adda caafimaadka ay oranaysaa waxa uu ka halis badan yahay noocii hore ee loo arkay ee COVID-19 variantigiisa hore isbedelkiisii. Dr. Yuusuf Cumar markaasi oo ku sugan dalkaasi Hindiya oo ku takhasusay xanuunada lafaha gaar ahaan isbedelka galagoysida iyo sports medicine-ka ayaa marti inoogu ah oo dalkaas Hindiya ku sugan kana howlgala markaasi dalkaas Hindiya isbitaalada ku yaala ee darajadiisa koowaad iyo tii labaadna ku diyaariyay wadankaasi China. Doctor ugu horeyn ku soo dhawow Shabelle TV bal marka hore halkee ayuu ku dambeeyay caabuqa COVID-19 laba kacleyntiisi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا محمد آدي آد بد مهندسنتهاي إن آد يقول عسنتو إن برنامج كان عافيماتك تي شابelle TV إن آدي أنا ودين سلامة يا آدي يو إن بهذا كله TV جبا آدنا يا آدنا ومهندسنتين مرلبات. هاولال إن هدي أن سؤال شاء وجود قالوا إن حاجة أيو كدن بي إن حنون كان إن COVID-19 كا إن سيدان وده أجنهاي إن حنون كان إن COVID-19 وحكسب بلامي مركي جوه الرئيسي إن ودن كا شينها أيو كسب بلامي إن مجالة جارهان إن مجالة لو يقانو إن ووهان أيو كسب بلامي كدب إسبدل كا كدب وحسمي اسمي إن مركز تا وسميو إن فرع عصب ويمادو فارينتي عصب وسكر صبحه إن إسبدل داس وصو سمي اسميو أيا إما كان وح صبحي إن مد عصب أيا صبحي إن وايد دبي عديس أي كميت هاي إن فيروس كو هدي يشير وإسبدل سميو مر الله عليه مركو إسبدل سميني أما ميوتيشن سمينيو أوريجينال كي فيروس كي أوريجينال كها كوبيا أيو سمينيو كوبيا دا أو سمي اسميا أيا واحد أيا خلط بعد أيا خلط كاد عي إن وحليه هاي فارس كو حلو يقانو إن genome code بوليه code كات تصالحان هادو code كيسوها A تصالحانو كله A B C D هندوها وحلقة إن order كي أيو نمبره كله هريين استوى مران B C استوى مرتو أما قار كود كبحانو أي لمان أما إن قار كوسو كودان isbedelka ayaa waxa loo yaqaan mutation in uu isbedel yimaado mar allaaliyo markuu isbedel yimaado waxa sameysmaya in awoodii virusku ay korodho oo viruska cusub ama mutationka cusub ay sameysmay inuu viruskaas awoodiisu sareyso ama waxa laga yaabaa in awoodiisu hoos u hooseyso uu yahay virus hooseeya in awoodiisu hooseyso waa sidaas marba farac cusub variant cusub uu soo baxaya marka kana wuxuu kamid yahay kuwii hore ee soo baxay ayuu isna kamid yahay waya inta nooc isku bedelay caabuqa maxaad inooga sheegi kartaa doctor hawral maxamed wuxuu leeyahay hota noocyo fara badan ayuu soo baxay oo kala duwan ayaa soo baxay inta imanka intii uu xanuunadan dhaceena aynu ku guda jirnay xanuunadan viruskan COVID-19 waxa ugu horeeyay kii ka soo baxay farci ugu horeeyay ee ka soo baxay Ingiriiska loo bixiyay alpha loo bixiyay wadan bishii sagaalaad 2020 kaas oo ahaa koodkiisa ama scientific numberkiisa oo ahaa B117 oo ahaa oo kaas oo ka soo bilaabay Ingiriiska kadibna wadamo badan ku faafay isna waxa ku xigay mid laga helay South Africa bishii shanaad isla sanadka 2020 kaas oo loo bixiyay asaguna beta oo scientific numberkiisuna oo ahaa B1351
marba waxaa soo waxaysmeeyey inuu mid cusub soo baxo isaguna kii Brazil ka soo baxay wadanka P1 la odhan jiray scientific numberkiisuna ahaa bishii November 2020 isla isbedelka marba soo waxaysmeeyey kii u dambeeyay Delta awoodiisu aad u sareysay laga helay wadanka Hindiya loo bixiyay isagana Delta ahaa numberkiisuna oo ahaa B1617 laga helay Hindiya marka ka waxaas oo dhan waxa ku xigay isaguna kan imanka laga helay wadanka South Africa loo bixiyay Omicron loo bixiyay scientific numberkiisu ama lineagekiisa uu yahay B11529 marka isbedeladaas mar walba farac cusub uu soo baxayay had iyo jeer faracyada cusub oo soo baxa waxa had iyo jeer loo kala qaybiyaa laba qaybood kuwa ay awoodoodu aad iyo aad u sareyso oo tusaale ahaan loo yaqaano variant of concern oo ay tahay kuwan aynu ka hadlaynay alpha beta delta imanka omicron oo kale ay kuwaas ka mid yihiin iyo waxa jira qaar kale oo ay awoodoodu aad u hooseyso oo ayagana magacyo kale oo far badan loo bixiyay laakiin waxaan soo qaadanaynaa kuwan aad iyo aad dadka u saameeya fiitaankiisu aad iyo aad u xawaaro badan yahay oo dadka markuu wax ku dhaco aad wax u yeelanaya tusaale ahaan oo kale hadaan isbarbar dhigno imaka Delta weyn ogeen kii wadanka Hindiya laga helay u dambeeyay kaas awoodiisa waxa uu lahaa hadii jeer virusku qaybta sare ee jirka wuxuu ku leeyahay qaybihiisa hore wuxuu ku leeyahay ilka ka soo taagtaagan oo kale ilkada waxa loo yaqaan spike protein ayaa loo yaqaan kii hore ee Delta ee wadanka Hindiya laga helay wuxuu lahaa 9 kaliya ayuu lahaa halka kan imanka Omicron loo bixiyay ama B11529 uu leeyahay isaguna 32 spike protein marka waa isbarodi karaysa inta u dhaxaysa ama farqi u dhaxaysa kii hore 9 oo awoodiisana ogeyn kana 9 iyo 32 ayuu leeyahay marka awoodiisina aad iyo aad u sareysa mar haddii awoodiisu sareyso waxa la saadaalinayaa in uu aad iyo aad u faafayo dadka uu ku dhaco uu waxyeeleenayo khatartiisuna ay badan tahay waliba dadka aan qaadan talaalka oo aad iyo aad u si aad u saameynayo variantigan cusub ee South Africa 24 November 2021 ka dilaacay maxaa sababay markaa doctor hawal maxamed su'aashan faracan cusub ee South Africa sidan ugu hadalay aan u soo sheegay waxa weeye hadii jeer wuxuu ka kooban yahay faracan cusub ee Omicron loo bixiyay labiyo sugeyn ahaan oo kale content mutation ayuu ka kooban yahay 32 wuxuu ku leeyahay spike proteinada ama ilkaha soo taagtaagan ee viruska dushiisa ilkahaas oo ah meelaha uu ku qabsanayo cellka ama unugga marka uu jirka soo galo waxa uu kale u leeyahay waxa loo receptor oo kale ayuu leeyahay 10 receptor buu leeyahay marka la barbar dhigo kii hore ee Delta isaguna wuxuu lahaa 2 receptor marka viruskan cusub ee imanka laga walaacsan yahay wali xog aad iyo aad u far badan lagama hayo waxa weeye imanka isbuucii u horeysay ayaa lagu jira caawo ay bishu tahay 29 bisha 11 2020 oo ay barnaamijkan sameynayno waxa xogta la hayo baynu soo gudbinaynaa ama intii aynu soo diyaariyay soo baaritaan ku sameeyay marka xogo far badan ayaa soo bixi doona dhowrka usbuuc soo socda waxaana la ogaan doonaa wax xogta rasmiga ah iyo waxa ay tahay iyo awoodiisa iyo haddii dadku ay qaataan talaalka ma saameynaya imanka waxa la og yahay in uu kulliba xanuunkan awoodaas lihi inuu si xooga u faafayo in uu ka baxsanayo jirkii difaaci qaybtii antibody jirka uu ka baxsanayo in uu marmarka qaar ko dadkii uu qofka talaalkii qaatay uu ku dhacayo laakiin markasta waxa la saadaalinaya qofka talaalka qaatay in uu leeyahay difaac wanaagsan oo uu ka taxadir uu ka sameynayo oo ka caawinayo noocan cusub ee Omicron ka loo bixiyay imanka laga helay ee wadanka South Africa wuxuu leeyahay wadamo badan baa laga helay qaaradaha uu kala gudbay Botswana ayaa isaga markii horeysay iyo Hong Kong ayaa iyagana isla mar laga wada helay Europe uu gudbay Australia maanta kiis badan baa laga helay Mareykanka oo kale waxa inuu gaaray oo kale ayadana waxa weeye waa la saadaalinaya marka xanuunkani waxa weeye waa xanuun already dhowrkii isbuuc u dambeeyay jiray aad iyo aadna ay fara badan tahay inuu si markiiba u faafo xanuunkan Omicron-ku waa gartay muxuu kaga duwan yahay marka caabuqii hore ee aynu horay u soo aragnay dhowrka jeer soo laba kacleeyay
xanuunkan ama faracan cusub ee Omicron loo yaqaano hadii jeer calaamadihiisa ama waxa kamid ama dabeecadihiisa inuu aad u gudbiyo oo qof uu aad ugu isla markiiba u gudbiyo inuu kala uu sameeyo inuu ka baxsanaysan soo sheegnay proteinki jirka oo kale uu ka baxsanayo waxyaabahaasi oo dhan waxa weeye waa calaamadaha lagu arkay dadka uu ku dhacayana imanka kulli xogta rasmiga ah la hayaa dhamaantood waxa weeye dad ka yar da'da 40 weeye marka waxa lagu tirinaya dadka dhalinyarada ama dadka da'da dhexe ayuu aad iyo aad u saameynaya faracyadii hore ama farayntii hore ay soo aragnay hadiye jeer virusku mar walba hoto wuxuu aad iyo aad ugu daran yahay dadka la nool xanuunada way difaacooda ayaa aad iyo aad u hooseeya dadka xanuunada kale la nool aad iyo aad buu saameeyaa mar walba laakiin kana waxa weeye sida la saadaalinayo ama sheegayso kiisaska la helay inuu aad iyo aad u saameyn badan yahay kana xoog badan yahay kuwii hore waayahay cudurrada hadda caabuqan dilaacaya siba midba u faafaa kanu muxuu kaga duwan yahay faafidii uu sameynayay COVID-19 aynu soo aragnay xanuunkani waa sidii hore fayrasyada hore ay ku faafi jireen sidaan hore uga soo sheekaynay isla sidii hore uu ku faafayaa laakiin fayraskani uu ka xoog badan yahay oo uu ka awood badan yahay faafitaankiisina uu ka dheereenaya si dhaqso ah uu u faafayaa waa gartay doctor waxaa la sheegayaa in uu noocaani weeraro difaaca jirka maxaan ka ognahay marka arrintaasi oo talaalkiina waxaa leeyahay waxba waa ka tar laayahay ها والله نمبر كان هذه شير B11 لو بحيي كان عصب B11529 waxa loo yaqaano uu ku abtirsado ama waa scientific numberka ama waa lineage waxa la dhaho oo tusaale ahaan oo kale qoladiisa oo kale virusku qayb kale leeyahay noocyadaas weeye marka waxa weeye WHO duna waxay u bixisay hadiye jeer magacyo kale ay u bixisay tusaale ahaan oo kale imakan Omicron baa loo bixiyay waana numberka 15 xarafka 15 weeye Greeka xarfaha Greeka xarafka ugu horeeyay waxa loo bixiyay alpha beta gamma delta ila imika oo aynu ku jirno oo ah Omicron marka WHO duna waxay u bixisaa xarfahaas ay u bixisaa hadii jeer Greeka sidaas ayaa loogu bixiyay scientific numberna uu leeyahay WHO duna waxay u bixisay magac ay u bixisay magacyadaas ay soo qaaday oo ay bixisay xanuunkan calaamadihiisa waxa kamida hadiye jeer waa intii kuwii hore oo kulun la mid yahay laakiin imanka inta la hayo kiisaska la xaqiijiyay waxay dadku cabanayaan madax xanuun daalitaan fara badan jir xanuun ay dadku cabanayaan waxyaabahaasi waa calaamadaha imanka dhammaan kiisaskan la xaqiijiyay lagu arkay hadiye jeer la confirm gareeyay oo ah haday noqoto wadamo fara badan laga helay dhammaantoodna waxay ka yareen da'da 40 ay ka yareen umana ay baahan wax in hospital la dhigo ama loo sameeyo hadiye jeer qolka neefsashada la geeyo ama ICU ga loo yaqaano marka xagaana waxa weeye war cusub oo waxa weeye farxad leh weeye mar haday dhammaan dadku aan u baahan laakiin awoodiisa ayaa aad iyo aad u sareysa muxuu yahay marka magacan cusub oo WHO ay u bixisay viruskan maxaa loogu bixiyay magacan Omicron ku WHO da ayaa u bixisay Omicron waxayna u soo qaadatay xarfahaas ay u soo qaadatay Greek ah sida hore u soo sheegay sida uu hadii jeer isku bedelaa virusku wuxuu sida u sheegnay wuxuu isku bedelaa mar kasta uu isbedel ku yimaado sidaan hore uga soo sheegay markii ugu horeeyay uga sheekeynayay uu isbedel ku yimaado ama uu xaraf lumo ama ay qaar ku soo kordhaan waxa sameysmay wax mutation la dhaho marka viruska oo dhan baa isbedelaya spike proteinadii dusha sare ayaa isbedelaya awoodiisa baa isbedelaysa dabeecadihiisa ayaa qaarkood isbedelayaan sidaas daraadid ayuu noqonayaa viruskan ama caabuqan inuu noqdo mid ka duwan kii hore ka duwan kana xoog ama ka xoog badan ama ka awood yar waa gartay doctor maxaan ka ognahay marka inta uu saameeyay bulshada ah dunidan dadka hadda qaaradaha wadamadii oo dhan inta badan waxay mamnuuceen ama ay xayireen tigidyadii qaaradda Afrika ka imaanay gaar ahaan waxa aad loo xanibay markaasi South Africa marka maxaynu ka ognahay saameynta uu geystay ilaa hadda imika xogta la hayo wadamada laga xaqiijiyay Afrika tusaale ahaan oo kale wadamo badan oo wali ku yaala qaybta koonfureed Afrika
Botswana ayaa laga helay markii ugu horeysay bishii 11keedii isla 13kiina waxaa laga helay Hong Kong ayaa case laga helay wadanka Shiinaha qaybta Hong Kong waxa kale oo ayadana 14kiisi official loo shaaciyay inuu xanuunkan yahay noocan uu yahay farac cusub oo loo bixiyay magaciisana loo bixiyay markii Omicron oo laga helay wadanka South Africa kiisaska ugu badan waxa weeye South Africa ayaa uu ka mid yahay oo laga helay imanka wuxuu gaaray wadamo badan buu gaaray imanka Europe Australia qaarado dhan buu gaaray Asia waxa weeye kulay Afrikana dhamaantood wadamo badan buu gaaray oo lagu arkay xogaha rasmiga ana waxaanu heli doonaa isbuucyada soo socda iyo xogaha dhameystiran wali waxa socota baaritaanada iyo research-ki iyo wixii lagu sameeyay in lagu sameeyay xanuunkan marka isla dhawaana dhamaantood waynu ogaanaynaa isbuucyada soo socda wixii soo kordhana insha Allah wayna soo wadaagana bulshada insha Allah haduu Ilaahay ka dhigo waa gartay doctor maxay tahay marka talaabooyinka looga hortagi karo ee la qaadayo iminka dadka ku haboon ay qaadaan waxyaabaha aan had iyo jeer u soo jeedinayo bulshada waxa weeye oo ugu dambeyn in ay raacaan talaabooyinka had iyo jeer laga hortagayo tanina waxa weeye waa aad iyo aad ugu muhiimsan sidee xanuunkan hoos lagu dhigi karo oo la iska ilaalin kara Ilaah buu ilaaliya iyo sideeba dadku bulshada si aan xoog ugu faafin ama aan soo dhamaan soo jeedinayo waxa weeye in ay dhamaan bulshadu ay qaadato ay qaataan talaalku way talaalku aad iyo aad ay muhiim u yahay hadii aad talaalka qaadato xanuunkan si aad iyo aad u daran kugu saameynayo hadii uu xataa kugu dhaco markasta waxa laga yaabaa in ay soo baxaan noocyo cusub oo faracyo cusub ay soo baxaan oo ka soo baxayna uu dabeecado gooniyo uu leeyahay iyo isbedelo uu la imanayo laakiin waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada inay dhageysanaysa ama ku xiran barnaamijkan caafimaadka ee Shabeelle TV in ay talaal ka qaataan oo aad iyo aad muhiim u tahay kala fogaanshiyo kale in had iyo jeer la qaato afxidhka xataa hadii aad talaalka qaadato in la qaato mask iyo afxidhka la qaato in laga fogaado oo la iska ilaaliyo had iyo jeer meelaha aad iyo aadka dadku u badan yahay ama hawadu ay ciriiri ku tahay isbedelkeedu waxyaabahaasi waxa weeye waa wax calaamadaha iyo waa waxyaabaha had iyo jeer talaabooyinka aad iyo aad muhiim u ah in la raaco talaabooyinka caafimaadka kala fogaanshiyaha kale afxidhka oo kale waxyaabahaas wax ugu muhiimsan waa sidii waxa weeye kii hore ay naqaanay koronihii hore ay naqaanay dhowrka imika 2 sano already la soo noolayn la soo dhaqmeynay oo waxa weeye waxa inagu cusub maaha laakiin waa mid cusubun oo ka awood badan waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay wixii soo kordha ee ku saabsan aan halkan kula soo wadaagno bartaan ku leenahay insha Allah markasta aan YouTube-ka wixii update ama soo kordha aan ku leenahay waanigu Dr. Yusuf intaas ayaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh aad baan kugu mahad celeynaa doctor waxa uu ahaa Dr. Yusuf Umar Qalib oo ku sugan dalkaas Hindiya taqasuskiisuna uu yahay lafaha iyo markaasi isbedelka kala goysyada iyo sports medicine-ka dalka Hindiya ayuu ku sugan yahay taqasuskiisuna waxa uu markaasi ku sameeyay iyo maaragtay baajkiisiba dalkaasi China nooca cusub ee COVID-19 ee Macron-ka ee ka dilaacay dalkaasi South Africa ayuu dhakhtarka inooga warbixinayay doctor aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hortay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda Shabeelle TV iyo Maxamed aad baan u mahadsantihiin wano iyo kulanta dambe